السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخيارت من جهة يشرفت لي نتاو رئيسات وحان سوق أن يمين في أريد سوق أهين في برنامج كيني نقايسيغا وررقا برنامج كينا نقايسيغا وررقي تدباتا وآراوا نقوى أغنو وررقا ومهي سنة مبعو قوى وين ودنكا كا المرفتاح أياه وحا عمو تدباتا نقوى يجدون أي أريتا عيسطا كعروسان حدودة قبل الله بريقة سومالي لان أولا حيسا سومالية إيه سومالي لان وحاكالي نكوية جدونا قضب خلاي وإسنا مركاتي كسابسان سفرادا مدحوين موسي بيحي عبدي وغو عم ببحاي ودميدة تشبوتي إيو دلكاسي تشوبيا برنامج هو حيقرا قيم قادنا إياه عبد الله شامع عثمان ولو يقانو قيل تشيري oo aha wasiirkii hore ee wasaaradaha kalluumeysiga iyo khayraadka badda iyo wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wacyigelinta ku soo dhawaa Cabdullaahi Ibraahim sida aynu la wada socono toddobaadkii ugu dambeeyay waxa ay sad colaadeed ka ogeyn dhulka ama waa aagga xuduudda gobollada bareega ولو نبو تلك الصومالية كارهان مامو كبريت بسنة في سداس أو قبلها سامين كويرتن هذا ده تو إنا الصومالية يو إنا الصومالية لبلا يدو ويركو فرولا متاسي إنا هذا هي تلسكني هكى حالته هاتين بس xiritaankeedii marna laba xiray dagaalo xumaaday doorasho ku soo socota marka waxa suuragala ka kale farmaasiya isna soomaaliya isna halka uu waxa loo doortay inuu wadankiisa nabadeeyo laakiin ilaa imika wax aadi uma socon waxa laga yaabaa diversion inuu ay labadooduba warardeena soo gaadhgaadhay inay jireen inay dhaafeer inay u jeedaan inay ka duwan dadka ka jeediyeen xaqiiqda halka yaala gaar ahaan tan Puntland oo wax kaloo mideeyay ay islaahaan cad u sameeyay mideeyay oo arin kaloo mideeyay u sameeyay islaahaan baa suuragal sida in wararka qaarna ku helayno marka waxyaabahaas ayaa sababaya inaga xagga Somaliland weyn ognahay mar walba ummada Soomaaliyeed oo dhan walaalihiin bay u noqonaa wixii na soo kala maray waqti hore ahayn oo way dhamaatay in labad lagu waaro nabadda inaga garanayna wanaageeda iyaguna way u booliyoobeen oo way rajaynayaan waan inuu ugu ducaynaynaa waxaan nabad ahayna inagu maynaan doonayn iyana ma jecelad ummaddu laakiin siyaasiyiinta qaar
iyo danahooda marmar inay nabad darro timaado ka dhalato waa tahay waxa aad carabka ku dhufatay in arrintan xiisadu ay ka soo jeedo gardarro ka imanaysa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya farmaajo iyo cabdiweli oo isaguna madaxweynaha puntland maxay tahay gardarradaasi dhinaca kale ciidamada somaliland baa rukaansaday oo xuduudo markii hore dhul ay puntland joogtay tegey oo la odhan karaa waxay ku horreeyeen baa maxay ahayto xasarada maxay ahaayeen gardarrooyinkaasi horta xasaradin ciidanka somaliland xuduudihiisa marka uu doono iyo waqtiga ay sugan tahay waqtiga haboone uu doonayo inuu tagaba uu tegaya de xasaradaasi maaha xasarad maahe waa ilaalinta xuduudihiisa waana waajib saaran hadduu doonayo mararka qaarkood uu meel gaara ka kaco dib uga soo noqdana waa mar uu dan eegiyo ummaddu leedahay talaabooyin baa ka horreeyey waxaan iskamay dhicin keligeedun may ahayn wasiirka qorsheynta soomaaliya deegaanka kale usoo diray ee bariga senaag badhan buu yimi afkii uu ku hadlayay wuxuu ahaa waa dalkaygii soomaaliya xukunta markaan doonana waanu imanaynaa waxaanu doonana waanu ka fulinaynaa kamay hadal dowladoodii waabay soo direen cabashadeennii may tixgelin isagii madaxweynahabaamana ka dambeeyey isagoo taa daba socda horena kaasi wuxuu usii sheegay inuu madaxweynuhu iman doono uu ka furi doono mashaariic horumarineed dabadku talagal isagii uu soo dhawaaday ayaaba yimi madaxweynuhu yimi oo barnaamijkiisa dee wararku idaacaduhun lagama hela siyaaba madow dowladuu helaan barnaamijka uu ku socdaa barnaamij somaliland dalkeeda midnimadiisa iyo dadkiisa midnimadiisa iyo siyaasadiisa iyo siyaadadiisa waxyeelaysa ayuu ahaa marka militariga ama ciidanka qaranka somaliland waa waajibkiisa inuu daaqadaha dabayshu kasoo gelayso iska xidho si uu uga naso waa tahay dhinaca kale gobolka haatan xiisadu ka taagantay sool iyo senaag qaybihiisa bare dadka kumanka waxa ay heshiisiyo qaarkoodna qalinka lagu duugay inkastoo aanay weli fulin ay la gelayeen somaliland iyadoo dadka dhulka ku noolay ay in badan oo kamidihi ka weyigsanaayeen doorka dowladihii somaliland u kala dambeeyey ay ku lahaayeen goboladaas xaqiiqda marka la eegana dadka halkaa ku noolay labada dhinacba qolaba xiriir gaara bay laleeyihiin oo mid soo jireenimo ah oo dal wadaag iyo dal wadaaga bay somaliland la lahaayeen ilaa intii xiliyadii gumaystayaasha ay waddanka soo galeen iyo ka horba dhinaca kalena isil wadaag reereed baa jira oo waa dad xagga ku dhowda de xiriir noocaasoo qoto dheer oo muddo badan jiray la leh marka dadka halkaa degan iyo heshiisyadaa socdaa saameynintii leeg bay ku yeelanayaan ama ay ku yeelanaysaa xiisadan horta dee xiisaduu khayr badde ma keenaan kolley saameyn taban iyo xiisaday waa walaal intay leeg tahay unbaa la isweydiiyaa wixii ka dhalan karaa iyo faa-iidana waxa weeye dee waxaa ku jira xalaal ahaanshaha tallaabo weyn aada qaadaa dee amaa dalka aad ku sugayso iyo xuduudahaaga ama danaha ummaddaada aada ku sugaysaa marmar laba laga yaaba inay saameyn taban yeeshaan laakiin midhaha lagu socdaabaa ka weyn taasi waa guud ahaan ta gaarka ee ummadda meesha degan dee horena waa la ogiyay inana wayn ogna waa runtaa inta qodobada sheegtay dalka iyo dadka deganiba waa reer somaliland
isirkana Soomaali badan oo gobollo kala jaajada degay ayaa isku abtirsata salaahan tusaalahan kuwa Itoobiya degan gobollada Soomaaliland oo dhan abtirsiintooduna xaggan way jirtaa qaar ka soo jeeda Puntland qaar Soomaaliland kamid oo Itoobiya degan way jiraan ama qaar Jabuuti kamid oo dega Soomaaliland sidaa xitaa Soomaaliya lafteeda gobollo kala jaada oo kala fog oo Kismaayo qaar degan baa ku abtirsada Puntland iyo gobollo lamid ah marka NFD ku degan baa ku abtirsada gobollo kale oo Soomaaliyeed ay Soomaalidu degatay marka carriga Soomaaliyeed iyo dadka degan iyo abtirsiintiis iyo xukuumado iyo dowlado xuduudahood waa kala jaad walaba arrin aan deeskeli walaalnimadana ma diidanin abtirsiimo ma diidanin wada dhaqan ma diidanin wada ganacsi ma diidanin laakiin dee xuduudaha dowladaha kala maamusha dowladdu welibana maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ilaa intaa la isku ixtiraamaa wanaagsan saasaabaan inoogu badinaya dowladdu markay inoo badan yihiin ay wada wanaagsan yihiin ay wax guudna ku heshiisiyiin ay ummadooda u wada shaqaynayaan dee maxaad ka weydii wey waa fiicantay laakiin haddii gardarro laga abuuray iyo jooqajuqayn iyo in siyaasadaad ka dhigato maabka aad ku qoratid labadaa gobol waa la isku haystaa inta kugu yaraad samayn karta mar haddaanaad ciidan haynin ama aan idinma kala dagaalami karin horta murankaasi una taagnaado dabeedna gaalada ha tidhaaho labadaa gobol waa la isku haystaa waxyaabaha horumarka dib u dhigay kamid tahay waxyaabaha cabashada dadka keenaya kamid tahay waxyaabaha nabadgelyada darada ka fidiyey ayay kamid tahay intaasuu kumana joogaane dee dad deegaankaaba intaasoo adeegsanaya oo intaa wax usoo dhiibay oo intaa tashuush ku furay oo nabadgelyo darro ku furay kuwa asirka aada sheegayso marmarbaaba dee xitaa gacanta ku xamaadataaba kuwa ay ka cabanayeen dhawaanay lahayn tignika Puntland leeda baa nagu laysay xuduud Soomaaliland leeda dee taasiba isirba ahayd marka waxaas wax mashaakilka kale noloshay ka mid tahay laakiin xuduudaha dalka iyo dowladaha kale soo coodu dee taa kuma dhex walaaqna waa tahay Soomaaliland 72 sanadood ayay haatan maamul u gaara leedahay waa waanay beesha caalamka ictiraaf ka helin toosa dhulkan haatan murugu ka taagan yahay xuduudda bariga way soo nuqnuqotaa xulaadaasi ama xasaradaasi ama xiisadaasi kolba sidii loo dhigo maxaa Soomaaliland geyeysiiyey 72 sanadood inay xuduudda ay leedahay sugan kari weydo markaa xuduudaha qaar ay ka maqnaadaan horta dhinaca muranka ka taagan dee xagga aragtida Soomaaliland murankaba taagna aragtida Puntland iyo ciddii la halmaasha ee la qabtabay iyo murankaasi ka jira taas waa qodobka kale haddii su-aasha qaybteeda oranaysa maxaa xuduudaha loosoo sugi waayey muddadaa dheer dee muddadaa dheer dhisma dheer baa lagu jiray wada dheer baa la soo mar duruufuhuna maalinba meel bay joogay xoogu meel bu joogay dhaqaaluhu meel bu joogay siyaasaddu meel bay joogtay heshiiska beelaha iyo ummadda wada degan halkan meel bu joogay marnabase lagama hakan ama lagama joogsan in xuduudahaas munaasib ahaan marka ay wax waliba sida ugu hawsha yar ee ugu khasaaraha yar ee ugu isfahamka badan ee ugu walaalnimada badan in lagu soo waxba taramayso ciidan gabgab xoogda inta la jiro xaggayo xaggaba loo dadka suxulka loogu dhufto ma tarayso wixii kuu waaraya baa wanaagsan taasaa laga shaqaynayay lagumana hungoobin meelihii ugu wanaagsanaa ayay imka maraysaa waad ogtay doorashada u dambeysay markaad u qiyaasto halka calamada xisbiyada Soomaaliland ay ka socdeen iyo ololayaashu ee laga codeynayay markaad xitaa u eegto dhowr sanadood ka hor
dee kumay jirinba wax la markaa laga fikiriyey waabay ahayn doorashadii taa ka horreysay ee waad ogeydo sida loogu codeeyey yuhuunta dadka walaalnimada soo koraysa imaanshaha beeno badan oo kuloo meela kaga furmaa oo cadceeda ku soo baxday oo mugdigii ka baxay ordada waxaasoo dhima jira dadka qaar waa ku cararan karaan dowladda Soomaaliland gaabis bay ahayn dee dooddu waa furantay mar walba cid baa talada haysa cid kalena siba wax u arkaysaa dee waa taas waa dood furan oo academica waa tahay waa nogol dadka qaar ayaa waxay qabaan in carqalada ugu weyn ee arrintaasi ay tahay dadka dhulkaa ku nool oo in badan oo ka mid ahi aanay ku qanacsanayn gooni isku taagga Soomaaliland oo ay doonayaan in midnimadii labadii gobol ee Soomaalida ee lixdankii 1991 burburtay in wax lagu sameeyo oo markaa la shaadiyo midnimo Soomaaliyeed saad aad aragtaa arrinkaa in badan uma arko inaanay ku qanacsanayn laakiin dad baa jira dee aan ku qanacsanayn taa lama dafiri karo laakiin ma odhan karo inta badan ama in badan ma odhan karo waana halkan inta kale gobolladan kaleba marar baa jirtay dadka qaar aanay ku qanacsanayn dee waa la isqancinay taas waa arrin xuduudda Soomaaliland ka baxsan oo siyaasad kale markii gudaheena tay isqancinteena iyo iswanaajinteena iyo waxaynu wada dhisanayno hadalkeeduna waa gooni markay ciid dabadee nagaga timi ama faray nagula jirtana waa gooni tani way jirtaa waa inaga dee tallaabooyin kale jaajaad oo badan inta erge uu intaa dowladda jirtay iska daba diraysa bilowgiina dee iyagaaba inoo yimi markii la Soomaaliland ay lasoo noqonaysay xorriyadeeda way ku qanacsanaayeen way saxaayeen kamid bay ahaayeen laakiin farageli badan iyo dee dad fikir kale madax cusub baa dhalanaysa dad cusub baa soo gariya siyaasadda kuwii aan horaahay kuwii horaa dhimanaya marka dee kulli wax carqaladeeya lagama waayeen waddadii loo mariyey midaynta Soomaaliland gudaheeda gaabisna lagama waayey kulli dowladda mararka qaarkood waa lagu sheegi karaa waa la caalan karaa intii ay qabteen in ka badan bay qaban kareen baa la odhan karaa way ka gaabiyeenna waa la odhan karaa taas waa calaan dee dadka dabadda ka jooga ay odhan karaan xukunka gacanta ku hayn laakiin imika ayay ugu wanaagsan tahay khaatumo waad arkaysa halka arrintoodu marayso odayaashii maalinta dhaweed xalayta u dambeysay Cali Khaliif Galeyb professorkii wuxuu la joogay odayaal deegaanka kulligood iyagoo aan ku qiyaasay ilaa 100 ku dhawaad odayaal wada ganacsi caqiliyo iyo hoggaankii ummadda halkaa degana inay kula socdaan wada hadalkii iyo wanaaga la wado Soomaaliland xaqooda inay Soomaaliland ka doonayaan waa muwaadiniin horumarkay dib uga dhaceen waxaa soo qulqulatay waxay dib u riday horumarkii hayskaba dee moras oo meel xaha ahaadee ay dadka kaleba gaadheen waxaasoo dhan bay xaq u leeyihin waxay codsadeen wixii dee lala qaban karayeen muddadaa dib uga dhacay maanta ay ugu yihiin wanaagsan tahay ummadu inay cagaha si wanaagsan inay isugu taagaan xeeradana gacanta wada geliyaan wadankoodana ay wada iyo walaalnimadoodana ay wada dhisaan maanta waa lasida dadaalkana loo kordhiya waa tahay in dadaalada aada sheegtay eed carku lufteen nabadeynta ama isku soo dhaweynta ahi muddooyinkii dambeba way socdeen oo heshiisyo kala duwan baa lagu galayay hadday noqoto kuwii Awrboogays kuwii Caynaba kuwii Hargeysa kuwii Jabuuti kuwii Ethoopia ay ugu dambeeyeen Sebtembar heshiiskii weynaa Professor Cali Khaliif Galeyb oo markaa matelaya Khaatumo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay qalinka ku duugeen heshiisyadaasi weli waxaa la filayaa dhaqangalkoodii sabad warta gaabiska ku jira heshiisyadaas ee dhaqan kala horta gaabis ma haya wax ku beegantay dawladdii Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaayi dabayaaqadeedii ayaa dhameystirkeedii halka iyadoo aan dhamaanin wixii loo baahnaa dhamaan wada dhamaan iyadoo waqtigii ka dhamaado madaxweyne cusub
وإسلا حسبي كصعبة لكن عصب يعني مامل عصب أيام كقبصات دورش أنا ونحكش بده من الناس بحكي شو جابوا بلي وحقا كرسي كفرية كرسي يشركيسي بقولي اسمه برا ساي يشركيسي كرسي جيسي ده وين برا كرسي وين برا كبتها عقتها ضاي برا تها لقبصتها وركض سويم ست ده بلبا بتشوف بكره حدا ذي وهولا وهولا وريوي ما كنت دولة دميس كده وكفر حشوة بقولي يلا بعطينا حشوة قبصتي إنه يسكتوا برهيدو دولة دميس كده هي برنامج كده بحقبت كيسة تمانتو ظهرة غيبتو ظهرة مركا كمان قعلا كمان هذا اللي لا كمان هولا لكن وحورنا بابا وقت يرى وارن سوغينه اينو برايورتي اهميده كوبات سيينينا واقبال وارن سوغينه ان شاء الله اني اني ارقى قسم وات هاي ان مثلا اكتو ان دينا علاطا ام حيستا سيليبات او ارقتا او اوغو سهلن او لو فرطانين كرا way ku la muuqataa adiga qofahan waxa iga muuqata horta labada dhinacba waxaan leeyahay deganaanshii horta arimaha lagu arri walo labadaba horta deynu ka loo dejiyo oo aanay dadka calada iyo cunfigu ka qarinin aanu ciyaaryahan kaga qarinin waxa taladaas maaragtay sugan yaanu sheeydaan u buubuunin sheeydaan kale iska naaro yaanu sheeydaan ino buubuunin waxaan aad weyni dulku guuri maayay dadkuna guuri maayeen dadka xagga Puntland xuduudda ka xigaana waa umadeeniyo dadkeenu aynu walaalaha ahaan jirnay aynu isku xuduudda aynu isku dadka ahayn oo ku weynin xuduudda aynu walaalaha ay xitaa dhalashana ay walaalihiin marka hadee walaalka walaalkii adna walaalka marka aan la hartay labada dhinacba cala siyaada iyo cunfi siyaada waxba tarimaayo iyo sabaayada soo dubay iyo sabaacad gaar ah loo wada ka hayaa ka kacay midna ma ina ma faadin ama walaalima ku dayn waxa siyaadada aan iska dayno Soomaaliland dalkeeda ka tanaasulimayso بدل أن نضل على الحين حوكو هي اللي بيش ورمحين نوضنا وناجي نما نوضنا الماذا اللي هي وناجا إلى عشان أنا وحمي دي اللي يدو كنا هنوصع علاط قاعدنا إنه هنوصع غري أورو سنين ساس يكون دقيس أمانا نقول لي هولا خلاي نويا ومدينا إنه هرومر إنه ينوط على وبيلام بجت أبارات شر يمكن أبارة أبارة صوص لا قار كود يا لقب صوتيرين يا تدم وحين نخصه بحرين القبر في ويش ووين حضرنا الشيلة برتقي بالجملة الروب دير وحمات أبارة سوس النمل ميلا بري على قصو غيري ورينا ما نفع ضيع وحين نخب كور صلنا عدد كين وحسين وإلى هيك يا وحالك أقوان بدوي وطهي إن عكلا إن بدحويها إن لوان ترى ضغطي سمالي لان مسبيحي عبدي iyo wafti uu hoggaaminayo ayaa markii uu horeeyay laba safar oo muhiim ah ugu kala baxay wadamada aynu jiraanka nahay ee gobolka Geeska Afrika isagoo kii ugu horeeyay ku tagay wadanka Djibouti kii labaadna haatan ugu u tagay wadanka Ethiopia guud ahaan markaad eegto safaradaas iyo safaradii hore ee madaxda Soomaaliland كان هان الحكومة دي ودن بيثي أجل إجرين يعني ما هي كل دوين مركا دينا حرير كان نغطو مدحوين هين نان عصوبون باع عصوبين وحبكو مكل الدولة باقا أنا واتاحي مدحوين هنا وحي هراو من أكسنا نو سيوان أكسني وواجب كيس
wixii aan dhammaanin ama wax ka sii noqdeenna uu saxaya. Marka mar haddaan layna ictiraafsanayn oo aanay madaxda kaleba aanay halkan iman karayn iyagoo dhowraya sharciga caalamiga ah, aanay madaxda u sarreysa madaxweyneyaashu aanay kasoo qeybgelin madaxweyneheena maalinta la caleema saarayo. oo waxaa muhiima inaynu casuumadooda aqballo, inaynu ugu tagno halkooda, xidhiirka qofnimada inaguu ka duwanyahay xidhiirka waraaqa. Waa muhiim inay madaxweyneyaashu soo fadhiistaan oo isha isgeliyaan oo qofkani soo kordhay ay samaystaan xidhiir dadnimo oo jiidli oo laysa salaamayo gacanta la isqabanay. Waa muhiim madaxweyneheenana waynu ku kalsoonnahay inuu wixii hore wax ku darayo hagaajinay. Marka waxaan qabaa inay ahayd labadaba guul usoo hoyatay Somaliland markayna casuumeen inaguna aynu ka jawaabin. Waxay tusaa muhiimadda aynu u leenahay gobolka. Waayahay marka la eego safaradii dowladdii aad ka tirsanayd ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo marka wafdi ka baxayo wadanka buuq sawaxan wadooyin la xiro baabuur badan oo isdaba yaacda dad badan oo safarka shindadsito oo raaca sawiracankaasa baa la arki jiray. Laakiin iminka inta badan bulshadu waxay hadalhaysaa safaradan dambe ee madaxweynuhu inuu cidiba ogeyn cidiba dareemin inuu wadanka ka dhoofay iyo inuu soo degay toona oo baabuur isdaba yaacaysa iyo wadooyin isxiraya iyo madaar la xiraya madinaha aanu jirine idaacadaha iyo miidiyaha lagala kulmo in madaxweynuhu saa ka baxay. taas miyaanay aada uga duwanayn jawigii dowladdiinii hore ee kulmiye idinkoo isla kulmiya weli way ka duwan tahay. Horta dee madaxweyne waliba si uu waxuu maamulay iyo dowlad waliba dee maamul waliba wuxuu leeyahay aragti gooniya arrimaha de dhinac kaga imanayo. Inaga aniga shaksiyan marka la eegana sanqal yaraanta ayaa ila wanaagsan iyo buu yaraanta aan kumanaan qof isdaba yaacay ayaa aniga shaksiyan ila wanaagsan. Mid keliya uunbaa muhiim u ah qaran kara madaxweynaha iyo nabadgelyadiisu inay sugato meeshuu doono ha maro siduu ama dad ha ka haysto ama iyuu ka haysanin milka inoo wada muhiimki waxa weeye markuu meel ka tegiyo meel tegiyo inay u nabadgelyadiisu taana ciidamo iyo ammaan baynu u leenahay warwar kama jiro taasunbaayunbaa ta guuda. Laakiin saqal yaraanta iyo dhib la-aanta iyo shaksiyad taas aanan u raacsan waa tahay. Haatan safarka uu madaxweynuhu ku tegay wadanka Ethiopia mas-uuliyiinta wadanka ugu sarsareysa ayuu la kulmay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Warmutiyeed ay soo saareen labada madaxweyne xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia intii ay booqashada ku jiray wafdiga Somaliland Ethiopia ereyadii uu rabaabay ama adeegsaday waxaa ka mid ahaa amniga Somaliland waa amniga Ethiopia, amniga Ethiopiana waa amniga Somaliland. Waa ereyo culculus marka la eego xaaladda gobolka ay haatan. Ereyadaasi macna intee le'eg bay u samayn karaan siyaasiyan ama diblomaasiyan? Siyaasiyan iyo diblomaasiyan ba waxay leeyihiin miisaan weyn. Waa tahay dee Ethiopia waad og tahay oo waxaan layidhaha Afrikada ka saxraaga ka hooseysa waa dowladaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay ugu xoogga badan gobolkeenna de saameyn badan bay ku leedahay. Innagana dee jaar baabayno toos bay saameyn mid military mid siyaasadeed mid dhaqaale mid walba mid nabadgelyo mid amni bay ugu leedahay. Haddii marka ay noo aragto wadan ka mid a wadamada ay amniga Ethiopia ku tiirsan tahay oo amnigooda iyo keenu uu meel ka wada taagan yahay miisaan dee kaasay leedi weyn ka siyaasadeedna way leedo dee waa bilaa xijaabo
هذه عيد وانضم إلى هيد يسألون هذا ولا كوايران الاعترافين عيد ذي الجوجة بروح كنا حصدا أما سو وخل خليه ده فريم بي إنه ترجمة كرا إنه يوم تاعي أدير وين بحال كانوا تاعنا بروي ستة إسكال عليا أما بور هاو أما بور هاو أما بور كتير أما بور كتير سلام بي سمعني وتجاه أما بور هاو بور كتير سلام مركا دميسان كاسي لاري إنه مركي لبادي جنوي مركي هرب معها مركي وهر يسمعها أنت حسست طبعا من رباط كي ولما كي هرب حقوق در هذا لك أو أدي استلها لكيل منو قد سمعنا الخلي مركا واحد لا وا وقول تاسو ولي بك أجيلي مدحبين إنه تاجن مركي هرب مركا هرب مركا هرب إدبو خمي إدبو هرب حقوق هذي تينا هي مشكلة تشاليدو هذا سوي بعدين لما مناسبة قومي لها تشالي إثيوبيا إثيوبيا وبيدو وصلوا في مرة سوي مناسبة يولي به أما هو برلمان وشيدني وحبه برلمان بو شيدني خلاه لكن مهم تحبينه إنه تاجن قرب كيسة إنه تايرها ويكسي ميزان دوين ترى إنه عد كلك تايرها إنه عد ما يخلوا إنه شوين كيلا ويكسي ميزان وين أصلاً قبل واتحي ما خلا قت رولين عامي إثيوبيا كان بدن أوراق عليه أي سومالي لا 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 كارهان بلارين تا إيه عصريين تا تكيد بربري إيه أديك ديدا إيه هشيس كاي سمال نك لك شيء دي بي ويل مارتش سنة كي هري إيو أديك سيك تكيد بربري إيو وددن أما شيت كان بربري كوريدور سكو حرايا سومالي لان هي إثيوبيا دان هاس إثيوبيا إنا إلا سنة يسوما أمو قطع مركو رسول سارو إريدن هسا دولو دانو بكالي عاشدان هذي أو استعمال عيو هسا دولو دانو بكالي عاشدان واحد قلو يسكو قبع ودي ليرادو دي هو يمي وضع لالي دانتا يدانتا دانتا يدي تود مركز وافقضو أي ده بدنا سهل جدا بدوت كل سنة تا مركا تاي قارخ روب بدن بواي نسقول يعني مركا هدي دنتو ده لعشان يان أو ينقل ندي نقول علينا يان تواويت السيد دولو دو بيلا وحكي دوين ما النقل نحويين دنتين الرعمة ودنتين نحوي شيء تاي تو بيو ده دقيق وأمض بقول مليون كل دولو ومكا بري هل بابا ليجينا داني داني ديربا أنا ديرين إنه أنت هسوي حدود الله لين هاي تذكروا مد تذكروا إنه ورالي هنا تذكروا إنه سو شيء نهيبا سو هيب نهيبا ينا كنول جناسي أي ما جناس أبني جينا وده عشان هو بدي إنه كيف سنين بدي إنه كيف سنين يبغى بقى تنتين إنه نهيبا عشان هو وإنه تنتين إنه خروم مرينا إنه خلينا هينا سيدا أي وافقي سو ولا لماذا يشرع ووافقي يعني إنه إننا كهر مرسنوي إنه كل عشانوي وطهي كاسي وحوها عبد الله جامع عثمان ولو يغنو عبد الله قيل شري أهانا وسيركي هوري وساردها كلوميثي يخيرات فبطا إيو وساردها ورفافينتا إيو وعيقلينتا سماري لان حلقي دولتي هوري أقربية أنت وحان كسوق بجبنينا برنامج كيني مقيس جا وركا تطبعت كا وان كسوق هذا ناي حيث ضع رادية كاروسن حدود دولة حيث سومالي هي سومالي لان إيو سفر ذي ومدحونها سومالي لان مسبيح عبد وقع تمي ودمي تشبوتي إيو إثيوبيا أدب بعض ما تنتهي عبد الله